gana warkooda kaligeeso radio hiiraan weyn wararkii ugu dambeeyay ee ku saleysan xaqiiqada oo dhexdhexaada dhameystiran hufan oo la soo xulay kaligeeso radio hiiraan weyn udub dhexaadka warbaahinta waan degsiil kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka dhurnimada shabakada hiiraan weyn qodobada dhurnimada aad ku maqli doontaan waxa kamid ah ehlada haweeney ninkeedu u gubay oo ku geeriyootay magaalada Muqdisho oo dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ka dalbaday in cadaalada la horkeeno ninkaasi gubay haweeneyda uu qabay booliska Soomaaliya oo ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka dada degmada qoryooli ee gobolka shabeelaha hoose oo lagu sameeynaayo dayactir kadib markii ururka al shabaab ay burburiyeen dibaddana waxaad ku maqli doontaan dhurnimadan Mareykanka oo doonaya in uu qunsuliyad ka furto Afghanistan soo gudbinta warkan waxa idii suurageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. Marka la dhornimo wanaagsan dhigaystayaal waa dhornimo Jimcaha 2 bisha 2 ee Febraayo sanadka 2024 kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasii ka faafaysan dhornimadan Cabdiraxmaan Macallin Muuse ayaa idii warrami doona. aynu ku bilownay magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya waxa ku geeriyootay haweeney ninkeedu uu gubay waxana sidoo kale haweeneydaasi aheelada haweeneydaasi dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka dalbadeen in cadaalada la horkeeno ninkaasi gubay haweeneydaasi maanta ku geeriyootay magaalada Muqdisho warbixinta warkani waxa soo koobay wariyahayaga Maxamed Ibrahim Ahmed Allahow naxariistay hooyo Luul Cabdi Casiis oo ahayd hooyo lix caruur ah dhashay ayaa ninkii ay ku aamintay nolosheeda waxa uu ku bilbilay basiin waxa uu naqabadsiiyey dab caruurteeda oo u jeedaa hooyo Xaliimo sidoo kale waxa ay ahayd hooyo xaamila oo la halgamaysa korinta caruur agoon ah oo ay ninkii la u dhashay dhacdadan oo ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa si weyn looga hadal hayaa baraha bulshada ay ku wada xariirto dawladda Soomaaliya ayaana loogu baaqay in ninkaasi arxanka daran ay cadaalada horkeento waxaan dawladda ka rajaynaynaa in ay ninkaas sida ugu dhaqsiyaba noo soo xiraan asigoo aan la xirinna gabadhaan la duugi maayo hadduu ilaahay idmo insha allah saasaan leenahay dawladda waxaan ka sugeynaa sida ugu dhaqsiya badan in ninkaas noogu soo xiraan waayo gabadhaan waa gabar aad u dhiban oo jirkeeda hadda bislaaday gabadhayna Luul Cabdi Casiis Maxamed Cabdullaahi Xaaji way geeriyootay naxariis jalla Allah siiyo aydan waxaan dawladda iyo ummadda Soomaaliyeed iyo laamaha amniga oo ku shaqada leh waxaan ka codsanaynaa in ay ninkan Sayid Cali Xaaji Daawud inay si degdeg ah gacanta inuu soo geliyaan asigoo aan la keenin lama aasi doono anigoo ah ugaas axmed sheekh abi karweli dhammaan ummadda soomaaliyeed oo dawladdu ka mid tahay iyo laamaha amnigu ka mid yihiin waxaanu ka codsanaynaa sidii sharcigu ahaan jiray gacanku dhiiglahaas in naloo soo qabto oo la soo qabto oo sharciga la waafajiyo wuxuu ka qabo ayaanu ka codsanaynaa dhammaan ummadda soomaaliyeed iyo oo dawladdu ka mid tahay oo laamaha amniga ka mid yihiin dhammaan waxaan ka codsanaynaa in la horkeeno sharciga dawladda iyo islaamka in la horkeeno gacanku dhiglahaas oo meel ayada dawladdu gacan dheer ummadda soomaaliyeed waa waxa weeye meel walba ay joogaan
waxaanu ka codsanaynaa in gacanka dhiiglahaas la soo qabto sharciigana la waafajiyo yaan ummada Soomaaliyeed haday dawlad tahay haday alaama admin tahay haday shacab tahay ay hunno codan ka codsanaynaa waxaan leenahay ilaahay ha soo qabto gacanka dhiiglahaas ummada Soomaaliyeed siyaasan ka codsanaynaa waxa maanta waqtigeedu ku ekaa gabadhii Nuul Cabdicaziis Maxamed oo aan annagana adeeradeed iyo mas'uuliyiinteeda odayaasheedii ahalka annagoo wakiil ka ah ahalkii hoose aabihii dhalay iyo walaalaheed iyo ahalkii hoose oo dhan waxaan halkan rabtay ka direynaa tacsi gabadhaas Allah u naxariistaan leenahay waxaa la wada ogyahay oo maalmahan dhan baraha bulshada ka socdo laga wada ogyahay gabadhaas sida dhibka ah ee loo geystay gabar uur leh oo ninkeedii uu gubay adduunyadii nolosha ku cadaabay toddoba maalmood ee cadaabnayd oo ay gubnayd jirkeedii dhan bislaaday alxamdulillaah maanta ilaahay wuxuu qadaray inay dhimato marka waxaan codsanaynaa arintaas ugubka ah oo dhaqanka soomaaliyeed dhaqan muslim iska dhaafee dhaqankii soomaaliyeed dib walbo dhaco kan waa ugu horeeya waa ugub gabar la gubaayo oo weliba iyadoo uur leh xaas ah ninkii qabay uu gubaayo waa arrin runtii aad looga fajaco waxaan marka ka codsanaynaa ummadda soomaaliyeed guud ahaan waa nala damqadeen waa ognahay mudane madaxweyne waxaan codsanaynaa arrinkaas in wax aad ka qabato adiga si shaqsi aad ugu istaagto wallaahi ilaahay waa ku weydiinayaa adaa madaxweynihii dalka ah dhibaatada waa kala culus tahay arrinkan oo kale haddii ay dowladdaadu wax ka qaban weyso taariikhday u gelaysaa waxaa la dhihi doonaa madaxweynihii xilligaas joogay dhibkaasa waddanka ka dhacay waxbana lagama qabanin dowladdu waxba kama qaban la dhihi doonaa wuxuu ceebeeyey ragga ayuu ceebeeyey dowladda uu ceebeeyey talkii uu ku dhacday waa ceebeeyey marka wiil khaas ahaan beesha oo aad ugu dhashay ayuu ceebeeyey marka jawaabta ay ka bixiyaan weli jawaabna qancisa maaha waxaan codsanaynaa marka gabadhaasayti inta aan la dugin man la duugi doono in gabadhaas ninkaasi loo soo qabto oo sharciga la geeyo kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah ehelada marxuumadda oo maanta ku geeriyootay magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya markana taliska booliska qeybta guud ee nabadgelyada iyo wadooyinka booliska Soomaaliyeed taliyaha aan idhaahda Bashiir Abshir Gidi ayaa waxa uu dahfuray xerka wadooyinka iyo nabadgelyada isaga oo soo saaray digniin ku socota isla markaana la xiriirtay isticmaalka wadooyinka warbixinta warkaani waxaa soo koobayay wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan taliyaha qeybta guud ee nabadgelyada wadooyinka taraafikada ee booliska Soomaaliyeed General Bashiir Ahmed Gidi ayaa muddo kooban u qabtay dadka dhistay hareeraha laamiga ah ee marinka loogu talagalay inay ku kala badbaadaan gaadiidka iyo dadka socda General Bashiir ayaa sheegay in aan la aqbali doonin in la dhisto marshi biyoodyada ama lagu dhaqo gawaarida halka dadka qaarna ay dhigtaan gaadiidka ay wataan taasina ay keentay saxmad iyo dhibaato kale taliyaha ayaa ku dhawaaqay in maalinta birita oo sabti ah kuna beegan 3da bisha Febraayo sanadka 2024 in ay bilaabayaan howlgallo ay iska kaashanayaan dowladda hoose ee xamar si loo burburiyo dhismaha sharci darrada ah ee laga dhistay hareeraha laamiga ayagoo kaashanaya maamulka gobolka Banaadir oo nagala joogo agaasimihii waaxda nadaafadda iyo bilow socodinta caasimadda runtii shaqooyinkii ciidanka nabadgelyada wadooyinka ay xil saarnaayeen oo ah magaaladan oo duruufo kala duwan soo martay oo waqti dheer runtii soo kabanaysay burbur baahsan iyo qalalaase iyo colaado ay ka soo gudubtay kadib waxaan qorsheysanay inaan waajibaadkii naloo idmaday aan horay aan runtii u galno oo ay kow ka tahay soo celinta bilicda abniga ciidanka nabadgelyada wadooyinka ay xil saaran yihiin arrimaha sharciga iyo dhaqangelintooda iyo xoojinta dhaqaalaha maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe intaba shaqooyinkaas oo aan xil saarannahay qaybo ka midana waa ka soo shaqaynay qaybihii kaleetana waxaan bilownay caaway waxaan ka howlgalnay isgoyska dabka ilaa iyo isgoyska Banaadir phase 1 waxaa noo qorsheysan
إن سمينا تبليالكي شيفكا يتبليالكي تبليه شوقها أو أمر هذا السنة دتك جايز كوك استعمال عاصمة ذلك رنتي وحن وحق دونا إن سما فريه يعني أي حق أوله مجالدا إن السجن حرنو أو رنتي عن وين كجيزتي أما بقى وصابه قدومي قبل كبنادر إن مجالدا لقوا بالله وقيبت كوبات وحرمنا مرك عاوي ونمشى أسوء استجن dadka ku nool caasimadda gobolka caasimadda dalka gaar ahaan gobolka banaadir inaan halkan digniin uga jeedin sideeda laami ama jid wuxuu ka mid yahay kaabayaasha dhaqaalaha dalka waxaa loogu talagalay laamiga inay isticmaalaan gaadiidka dadweynaha kaliya waxaa jira oo kale oo laamiga barbar yaala marshabiyada loogu talagalay inay ku kala badbaadaan gaadiidka iyo dadka shacabka waxaan halkan digniin uga direyna dadka shacabka ganacsatada shirkadaha dadka magaalada ku ganacsada oo ka dhigtay marshabiyadii bulshadu inay baabuurta uga badbaado loogu talagalay suuqyada ganacsiga qudaar ay ku gadaan qaad ay ku gadaan hilib ay ku gadaan markana buundada degmada qoryooli ayaa waxa burburiyay ururka al-shabaab waxana la doonayaa in dib u dayactir lagu sameeyo buundadan waa degmada qoryooli oo ka tirsan gobolka shabeelaha hoose ayaa waxa ay ka mid ahayd goobaha istaraatiijiga ah isla markaana ay maraan gawaarida buundadani ayaana isku xirkeedu waxa uu muhiim u ahaa dadka u kala safra gobolada shabeelaha dhexe iyo sidoo kale magaalada muqdisho caasimadda dalka soomaali waxana burburiyay ururka al-shabaab mas-uuliyiinta degmadaasi ayaa ka warbixiyay salaanka bacdi waxaan u sheegaynaa mudane guddoomiye iyo salaadiinta wada socda ciidankan local booliska meeshan jooga waa ogtihiin muddo 9 sano meeshan joogaan naf iyo maali u horeen ninka ninka kale ka geysteen meeshaas ku aasan yahay ciidamadan waa in ciidankaas loo xiraa la qarameeyaa xaquuqdooda la siiyaa dhinaca lagu faa labada buunta degmada horta waa baabuur maba mari karaanbo indhihiin aan kusoo aragnay socodkaa dhib ah marka iyadoo go'doon ku jirto marka hore haddana go'doon kale sii gasha magaalada taas horta waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo maamul goboleedka koonfur galbeed cabdiciis maxamed lafta gareen waxaan ka codsanaynaa ilaahay ka sokow inay horta usoo dadaalaan dadaalka uu guddoomiyaha gobolka hadda wado oo ah mucaawinaadka u weydiisay farasha communitka iyo dowladda federaalka iyo maamul goboleedkaba in garab lagu siisiy buundooyinkan loo dhisi lahaa kormeerkan howleed oo guddoomiyaha oo gobolka uu aan hogaaminayo aan la socono wuxuu la xiriiraa buundooyinkaan qarabin iyo dhaqdhaqaaqooda iyo magaalada habkeeda iyo qaabkeeda inaan ogaano iyo ciidamadan xuquuq la-aanta ah oo muddo 9 sano ah oo xaquuq la-aan meeshaan ku difaacayo magaaladan ku difaacayo dadii isku xiraysay muqdisho iyo afgooye ilaa afgooye usii gudbaysay dhanka walloweyn iyo buur hakabo ay go'day buundada qoryooli ayaa waxay noqotay buundada keliya ay gawaaridaasi xamuulka wada ay mari karaan sida ayay ku isticmaalayeen haddana mar labaad ayaa buundadii ay burburtay maadaama ay dhaawac hore ugu yaalay oo ay ahayd buundo horey dhaawac ay usoo gaarsiiyeen nabadiidka oo qaraxay ee la beegsadeen uu dhaawacooda uu ku yaalay buundadii oo aada u jilicsanayd ayaa markii gaadiidkii isticmaalayay oo xamuulkii ka tara badnaa lagu isticmaalay ayaa iyadana ay jabtay degmadii qoryooli marka waxay noqotay mid go'doon gashay go'doonkii hore go'doon kale ugu sii darsoomay halkaad warkaasi kala socotaana waa qeybaha kala gedisan ee hiraaweyn markana dibadda maraykanka ayaa doonaya in uu qoonsuliyad ka furto afghanistan isaga oo aan aqoonsi siin xukuumadda taalibaan maraykanka ayaa si taxadar leh waxa uu kaga fikirayaa in uu qoonsuliyad ka furto dalka afghanistan isaga oo aan wax aqoonsi ah uusan u fidin xukuumadda taalibaan ee dalkaasi maamusha sida uu ku cad warbixinta istaraatiijiyadda oo ay baahisay wasaaradda arrimaha dibadda ee maraykanku taalibaan oo qaadaysa markaasi u qaadayo maraykanka ayaa u muuqata isbeddel weyn oo ku yimid siyaasadda maraykanka ee ku wajahan ururka taalibaan iyada oo haatan uu maraykanku uu ku fikirayo in uu maamulkaasi kula macaamilo siyaasadda xadidan oo lagaga dan leeyahay in lagu gaadho arrimaha dhinaca amniga iyo siyaasadda dhaqaalaha iyo xiriirka
warbixintani oo lagu magacaabay istaraatiijiyadda ayaa waxa ku dhafan in dalka Afghanistan oo loo mariyo isla markaana loo meel mariyo bishii October ee sanadkii hore ayaa dhigaysa in Mareykanka uu doonayo in uu qunsuliyad ka furto dalka Afghanistan iyada oo lagu sheegayo qoraalkaasi in taageerado markaasi in taageero loo muujiyo shaqaalaha ergayga gaarka ah ee madaxweynaha Mareykanka u qaabilsan dalka si loo markaasi dadka loo afduubo ama kuwa la xiro si fursada loogu helo in la soo daayo muwaadiniinta Mareykanka ah oo si cadaalad darro ah dalkaasi ugu xiran sida hadalka loo dhigay marka meesha laga bixiyo amaba ay ka baxdo xukuumadda Afghanistan bishii August sanadkii 2020 waxa Mareykanka uu gabi ahaanba xiray safaaraddii ay ku lahaayeen Kabul taasi oo caalamku markaasii calaamad u ahayd dhamaadka Taalib oo markaasii 20 sano oo dalkaasi uu ka socday dagaalka dabada dheeraaday ee ay waliba iskaashiyeen dhinacyada siyaasadda Mareykanka oo la lahaa xukuumadda Afghanistan tan iyo wixii xilligaasi ka dambeeyay waxa Mareykanka uu adeegsanayay in uu howlgalka dalka Afghanistan ka wado safaaradiisa oo ku taala dalka Qatar halkaasii oo Mareykanka uu kulamo goos-goos ah kula yeelanayay ururka Taliban warbixintan la sii daayay ayaa sidoo kale waxa lagu sheegay in Mareykanka uu ku iibsanayo ama uu ilaa iyo haatan uu aqoonsan yahay xukuumadda Taliban in ay tahay dowladda sharciga ah ee ka jirta Afghanistan haddana waxa uu Mareykanku doonayaa in xukuumaddaasi markaasi la jeeyo xidhiidh xaddidan si loo gaadho amaba loo gaaro danaha uu Mareykanku ka leeyahay istaraatiijiyadda cusub ayaa waxaa la sheegayaa in ay la xiriirto mid afar ujeedo leh kuwaasi oo kala duwan dhammaantood isla markaana ay ka mid yihiin dagaalyahanada waxa uu u yaqaan argagixisada taakulaynta dhaqaale iyo xiriirada bulshada Afghanistan iyo sidoo kale adeegyada qunsuliyadda loo fidinayo muwaadiniinta Mareykanka ee ku nool gudaha dalka Afghanistan isla markaana la caawiyo muwaadiniinta dalkaasi ee doonaya in ay Mareykanka u sii gudbaan amaba ay u haajiraan istaraatiijiyadda Mareykanka ayaa lagu sheegay in ay weli Mareykanku ay sii wadi doonaan in uu u hadlo xuquuqda dalka iyo dadka Afghanistan gaar ahaan haweenka iyo hablaha mas-uuliyiinta Mareykanka ayaa ku eeday waa markaasi adeegsanaya in ay xiriirada diblomaasiyadeed oo lala gol yahay ama balala yeesha Taliban isla markaana cunaqabateynta laga qaado madaxda Taliban in ay ku xiran tahay ama ay ku xirnaan doonto in dib ay u soo laabtaan siyaasadda caadiga ah ee ku dhisan in ay sameyso xukuumad wadaag ah oo iska dhex kaashanayaan amaba iska dhex aragto bulshada dalkaasi Afghanistan guud ahaanba warkii duhurnimo aad kala socoteen hiiraan weyn ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe nabadgelyo. wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhageyso idaacadda hiiraan weyn haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daarca kartaa iyaga oo maqal iyo qoraal ah websiteka iyaga oo ah www.hiranweyn.com ama hiranweyn.net radio hiranweyn waa idaacadda idaacadaha iyo isha wararka. dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda hiranweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhageysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com. somnadu waxa mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet waxa shirkada ka helaysa internet qiimo jaban la isku halayn karo hadana xawaarihiisu uu sareeyo xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idin hayso somnadu waxa kamid ah qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinle ah 15 maalmood iyo 30 maalin ku shubno $1 oo hel 1 GB 300 MB oo maalinle ah ku shubo $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah ku shubo $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah ku shubo $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah
kushuba $10 oo hel $30 oo $30 ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka qanciye, garaac xidig 820 xidig lambarka xidig lacagta afar gees.